kulamo goor gooni ah oo yeesheen odayaasha wax garadka ganacsatada iyo aqoonyahanka beesha Jaarso oo ka mid ah beelaha wax ka dega dhulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyin xoogan ay kala kulmeen maamulka Soomaalida Itoobiya madaxdiisa waxana ay sheegeen in dhibaatooyin aad u badan loo geystay dadka ku nool deegaanadaasi ee ku abtirsada beesha Jaarsada wax garadka ayaa shirkii ugu dambeeyay oo ay ku qabteen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya waxa ay ka soo saareen war saxaafadeed ay ku sheegeen in dhibaatooyin aad u badan loo geysto dadka ku abtirsada beesha Jaarsada oo ay sheegeen in ay ka mid yihiin dadkaasi dad ganacsigoodii iyo goobo ganacsi oo ay ku lahaayeen dhulka Soomaalida Itoobiya hadda ay xiran yihiin isla markaana aan la garanayn sababta waxa sidoo kalena ay sheegeen in dhibaatooyin aad u badan loo geystay oo ay ka mid yihiin sidoo kale in dad u dhashay beeshaasi hadda ay ku jiraan xabsiyada deegaanada Soomaalida Itoobiya waxa ay sidoo kale ay soo jeediyeen in ay doonayaan in gebi ahaanba ay iskaga baxaan maamulka Soomaalida Itoobiya isla markaana ay ku biiraan dhinaca oromada hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa guurtida beesha Jaarso wax garadka iyo gabyaad dhaqameedka dhammaan waxayna soo qabtay inagu inaan guurmurtiyeedka labada toddobaad ayuu fadhiyeen anagoo dhammaan soo yihiin fadhiimo ku socda Cabdi Maxamuud Cumar iyo muwaaqifkiisa waxaan leenahay anagu deegaanka waanu dhalannay siduu ilaahay caalamka u sameeyey baa anagu halkanaan ku abuurannay halkanaan degannahay meel kale kama maanayna Jaarso waxay ka mid ahayd qabiilada deegaanka soomaalida uu xukumo cabdi ilaahay bay ka mid ahayd wuxuu ku sameeyey laakiin golmiyo aan xata ku habboonayn oo bini'aadminimada ka baxsan dil dhac goob tixin intaba uu sugi karay masaakiinta yadii iyo beeralayda yadii maalqabeenka yadii cuqaashi culmawdig intaba uu sugaa celiyay sidaa darteed waxaan halkan ku go'aansannay laga bilaabo maanta inuu la xukumo deegaankayaga iyo dadkayaga iyo dalkayaga iyo hantidayada annagu deegaanka waxaan wada deganayna jidwa xagga waxaa kalena gudubus xagga ciisan kalena xagga jidwa kala kalena xabad aan isku dirnay oo soomaalida la dagaalantay ma jirto ilaa imika dhaqanka yadii iyo walaaltinimada iyo wadaagayadii sideedii muwaadinka dowladda deegaanka soomaalida wax uu isagu wato uu isagu wato qorshaystay dadkeena kula dhaqmayo weya dadkeena ku dhacaya waxaan mar labaad aqaanaynaa waxaan mar labaad ka soo horjeesanaynaa annaga iyo dowladda iyo shacabka soomaalida sida loola dhaqmayo dowladda federaalkana sidaan horeba qoraalkeenna ugu cadaynay mar kale waxaan warmurtiyadkeenna kaga codsanaynaa in si degdega dadka soomaalida iyo oromada iyo wraagada iyo xabashida iyo dadka la dhibay oo dhanba in laga duqaado itoobiya ka midna waxaa kaa ka dhacaya itoobiya maanta diblomaadiyadba ka jirta laakiin muwaadinkaasi siduu dadka ula dhaqmayaa caalamka iyo nidaamada caalamka meelan kama jirto sidaa darteed dowladda federaalka lafteed waxay si degdeg inay uga qabtaan itoobiya waaina ka cabanaynaayo meel walba geynay cabdi maxamuud cumar iyo cidda u hogaamiye mowqafkiisa ku hor jirta ummaddu wax alla wax sidaa aan u dhimanayn unba ummaduna u dhimanaysaa waa nala mid si unbaan u wada dhimanayna isagaa dee dabada lagaga jiraayo wax kale wataa wixii wata dee isagaa ka ka sheekayni annagu se ummadda soomaaliyeed uma hayno caloolxumo uma hayno sidaan u dhimanayn unba iyaguna u dhimanaya waa laga baqayaa unuu la leeyahay waraabaan inuu ku cuni haddaba annagu ilaahay waxaan ahaynoo laga cabsadaa ma jiro ilaahay ku inay waaxidaan ka cabsanaynaa ummadda soomaaliyeedna waanu mahadnaqaynaa ummadda oromana waanu mahadnaqaynaa itoobiyana ballantaada na soo siiyey waan sugaynaa waanu mahadxafiiska xuquuqda dadka u doodana waan la kulanay xafiiska makaakalaana waan la kulanay xafiiska madaxweynaha itoobiyana waan la kulanay halkaa dowladii federaalku markaasaa loo kulamay waxbayna tirin wixii ayna tirina dowladda waa ka sugayna waxa weeye dhiciinala dhacay hadday jigjigo tahay hadday tulli tahay hadday barakac tahay
هذه الدنيا تاعي وحينا لو سميان دولة الفدرال كاطلع عنا بقول حق يلي حقوق يلي شاكرين هذا القمر يوحوي مهبرات لي مهبر أرمي كنت وشي ويهدد هذا بابي سيلا مهي هذا يجير من الواقع لبسوا الدولة تبقى نلقى رأي الدنيا نلقى بابي وحي حقامونا نحين وارس دفاعني هل كان عنا ومرينا ومدى الصومالي ذا ورالا نحي صومالي ذا ورالا نحي حكومة عبد محمد عمر موياني صومالي ذا ورالا نحي دولة دعاية كيرتيبا قصة بيسا لك إن يجن كل الكشنات كنال دستور كي دولة دكتيب ديالي ومدى كل الكافر هدكت دستور كي دولة بيدو تعالى وليك هذا سلاح جوانان وليك هذا وحكرت كي جارسة هدانا وحكا يا بلاي دستور كن دولة ايه حبيني اعتران جبايين القبلين تكتيك مردان تسوقات هو مقالي عاش مدى دستور دولة بيدو تعالى دستور كي دولة بيدو تعالى دستور كي دولة بيدو تعالى